بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسوء دواد عشر كي نتحاناها وارو برايس وحن نقدو أن هذه الهي كدقو حلوغي قانا سيد الله سمي بيجيس creating pages يسيد الله سمي حلوغي قانا post page حويا عن إنو قفو سمي است page وحلوغي قانا navigation website كيساة إنو صو post قرأيو وحلوغي قانا قرال قرأ أما صبرو أما فيديو وحضانوا way hay hadan tagno wax la yaqaan website-keeni waxaan ku aragnaa wax la yaqaan dashboard way hay dashboard markuu sidan yahay hadan halka tagno pages waxaan leenahay new page new page markaan leenahay page magac baan bixinaa halay waxaan leenahay home halka ma nimaana waxaan ku qorana qoraal qoraalku marka wii diyaarsan aniga halkan buu qoran yahay intan ayaan koobi leenahay كوب مركن نانو حنتجي نا واحد لقى نهال خن كدينا باست أيان لنا سيلوك روحينا إن شاء الله عشرة لنا دم أيان كهل دونا دي لك هديكو مركن إنت نانو حلا نهاي واحد لقى نو بابلش بابلش مركن نانو والله ضابع معنا دويان عندنا حلا نأدنيو أني مركن نانو هل كم إنتجي نا حلا نهاي about كده حلا نهاي سجا وحبها كقرن بابلش أيان لنا way hay hadana xalayna anniyo kaadina han ku qorna wax la yaqaano about content contact kaadina xalayna wax la yaqaano publish way hay inta markaan sameyno waxaan tagi doonaa wax la yaqaano waxaan booqdoona website-kan halka ma tagina right click balaana xalayna hay open new tab tab subno qofr halkaas ka furmay xaaladan waxa ku soo biiray about contacti home sadexaas ayaynu sameynay sample page kan isaga ayaa iska wataa oo in ka saar doona hadii la xidho kadib waxaan leenahay hadda aan ku dhufano home waxaan soo baxay qoraalka daraasada waan lagu sameeyay dadka dhalinyarada ee Britain ku nool xaaladda marka qoraalka ayaa halkan inoogu soo baxay oo inoo diyaar ah hadeen about ku dhufano waxba kuma jiraan content aan ku dhufano waxba kuma jiraan marka waa sida lagu soo diro page iyo sida marka page ku soo darto aad qoraal lagu soo baablish garay lahayd aad u soo post garay lahayd way hay